Dowladda Ruushku waxay markii ugu horreysay xaqiijisay in ku dhowaad 1000 askari oo ay ka soo qabatay magaalada Mariupol ee xeebta dhacda oo dhowaan ay ciidamadeedu la wareegeen ay iminka si rasmi ah ugu gudbisay xabsiyo kale oo ku yaalla meel u dhow xadka ay wadaagaan waddamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Saldhigga iminka lagu xidhay askartan ama loo wareejiyey ayaa ahaa saldhig weyn oo midowgii Soofiyeetu uu lahaan jiray, balse iminka ku dhex yaalla labada gobol ee dhowaan uu aqoonsaday madaxweyne Putin, isla markaana sheegay inay ka go'een dalweynaha Ukraine. Waa tallaabo aanay weli wax wara ka bixin dowladda Ukraine oo aan ilaa hadda si faahfaahsan uga hadlin askarta ku dhow 1000 askari ee iska dhiibay magaalada Mariupol isla markaana u gacan galay ciidamada Ruushka ee dagaalka ka wada gudaha waddanka Ukraine. Qaramada midoobay waxay ka digaysay saacadihii la soo dhaafay in dagaalka ka socda waddanka Ukraine oo muuqda mid sii daba dheeraanaya isla markaana aan xal dhow laga gaari doonin uu halis gelin doono dunida dhanka cuntada, gaar ahaan waddamada saboolka oo qaramada midoobay ay ka dayrisay. Isu socodka badeecadaha iyo cunnada dunida ayaa la sheegay inuu gabaabsi weynu ku imanayo haddii dagaalka Ukraine uu sii socdo xilli iminkaba la waayey cuntooyin ka soo bixi jiray waddanka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka oo isagana cunaqabateynta la saaray ay saameynayso cunnada uu dhoofin jiray dibadda. Waddamada loo yaqaano G7 ama kooxda 7 waxay ku shirayaan waddanka Jarmalka iyadoo la filayo inay go'aano ka qaataan dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Markan waxay diiradda saari doonaan arrimaha dhaqaalaha iyo inay taageero dhaqaale oo dheeraad ah siiyaan dowladda Ukraine. Waa tallaabooyin dhammaan ka cadhaysiinaya xukuumadda Moscow oo markasta jibaaraysa dagaalka ay ka wado dalkan marka ay reer galbeed ku kordhiyaan taageerada ay siinayaan ciidamada iyo sidoo kale dowladda Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin wuxuu ku taagan yahay mowqifkiisa duulaanka, iyadoo reer galbeedkuna aanay wax dabacsanaana ka muujin mowqifyada ay ka qaateen ee cunaqabateyntu ay ugu horreyso. Isku dayo badan oo lagu rabay in la isugu keeno labadan waddan ayaa fashilmay, halka wadahadalladii hore u dhexmaray aanay ka soo bixin wax natiijo ahi. Dowladda Turkiga oo ahay dowladda keliya labada dhinacba ay ku qanacsanaayeen ayaana iyadana u suurtagelin in wadahadalka laga midho dhaliyo. Khadr Hibe, Saab TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.